بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن ونكسان دي لهانتين بدا وضيال كسو دواد وراركي توبيا نبين كهيني تارس او كميدا همسوليين تا كسو جيدا قبل كتك ريغا احنا اغا سميها قودة هاي دا عافيمات كادون كهو شاقي ان قبل كتك ريغا حاسوق كوفسي ديلي باركعين بلغا وضو اي توبيا ومان تهان شباد عروس سو سارتي هي كدب مركي لا مها مانكو اي كوكول مين مغالد عدي سببا شيروغو امين اي ريز الوزارة بي احمد قلبيتكا قبل كسيتي ومركا لاي عام فرطو وير الكوسو قادي سلا مركا سينا اي قبتي قريا الي يهين دات شعبها خسارة ايان كتيرا اقاسي وافاهينا ايان ايبين كهينا ايو قدن بنتي مغالة جيجيجا او دادات كوسو رغمدين isla markaasina ay korontadu ho ka maqan tahay aan ku horeyna dhanka ay buuraleeyda dalka Itoobiya gudiga amniga ee dalka Itoobiya ayaa maalinnimadii shalay ahaa waxay yeesheen kulan uu gudoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed golaha amniga ee dalka Itoobiya oo kulan yeeshay ayaa xaaladda dalka ka soo saaray warmurtiyeed hanjabaad u badan warmurtiyeedka oo hadalhayn badan abuuray ayaa u muuqday mid lagu la hadlayo qayb ka mid ah maamulada dawladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale waliba mucaaradka dalkaas war murtiyeedka ayaana lagu yiri sida tan ugu horeyn waxaan meesha ka saari doonaa oo aan iska nadiifin doonaa kuwa laba afleyda ama laba wajiilayaasha ah waxaa jira xubno maalintii la mooday inay danaha Itoobiya ka shaqeynayaan halka habeenkiina ay ka shaqeynayaan hagardaamada dhagarta dalka kuwaasi waa cadow ka xun cadowga dibadda hanjabaadaasi ayaa u muuqatay in lagu loo dirayay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale xubno si dhow la shaqeeya dawladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya sidoo kale waxay sheegeen gudiga amnigu waxaan ogaanay inay jiraan kuwa dayrka kore u fadhiya oo raba inay ogaadaan cid guuleysatay natiijada doorashooyinka kuwaasina waxaan rabnaa inay soo galaan hadii ay noqoto hadii kalena ay iska cararaan xilligu waa xilligii doorashada waa inaan kala dooranaa inay inagu meesha ka nadiifino ama inaan dalka Itoobiya cad u gacan gelino gudiga amniga ee dalkaasi Itoobiya waxay sheegeen cadawga ujeedadoodu waa inay ka hakiyaan waayo arkaan qorshaheenni oo meel dhexe istaagay isla markaasina Itoobiya oo fashilmatay gurigeenna oo la burburinayo marnaba iska daawan mayno waxayna Itoobiya warmurtiyeedkani ku sheegtay inay cadaw dibadda ah oo adeegsanaya xoogaga gudaha ay sabab u yihiin qulqulatooyinka iyo shaqaaqooyinka ka aloosan gudahanba dalka Itoobiya dhanka kalena hagaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka Dr. Tewros ayaa sheegay in gobolka Tigray ay dawladda dhexe ee dalka Itoobiya ka wado xasuuq isla markaasina aan loo adkeysan karin waxa ku dhacay dadka Tigray hagaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka ayaa sheegay in shacabka Tigray la dilay halka kuwa kalena la kufsaday qaar la gowracay Dr. Tewros ayaa wareysi u siiyay New York Times ku sheegay in gudahanba deegaanka Tigray macaluul ay u dala dhacayo wuxuuna xusay in Tigreega si gaar ah loo beegsaday loona dilayo gudahanba deegaanka oo dhan waxaa gaajaysan ma garanayo ereya aan ku cabiro ayuu yiri Tewros ayaa sheegaya in sida hubkii loo isticmaalayo gaajada sida shacabka loogu laayo waxa uuna ka soo jeedaa qoomiyadda Tigreega Dr. Tewros wuxuuna si joogta uga hadlaa xaaladda waqooyiga ee dalka Itoobiya isagoo hillimaadna u muujiyay dadka uu ka soo jeeday gobolkaasi Tigreega mas-uulkani ah agaasimaha hay'adda guud ee caafimaadka adduunka ayaa si cad warbaahinta uga weeraray dawladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya dhanka iyo dawladda deegaanka Soomaalidana galbeedka gobolka City ayaa la sheegay in mar kale ay weerar ku soo qaadeen ilka fiiqanta caanfarta galbeedka City gaar ahaan inta u dhaxaysa Habooda iyo Tareyle ayay ciidamada caanfurtu soo weerareen waxayna ku gubeen guryo dad xoolo dhaqata ay deganayeen waxayna ka haysteen xoolihii bulshadu eeganaysay dhaawac iyo dhimasho ayaana la xaqiijiyay tirada rasmiga ah ilaa iyo haatan ma hayno waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay weerar ay soo qaadayaan ciidamada caanfurta walow heshiis ku sheegay haddii sababa lagu gaaray haddana tiro dhowr ka jeerayay tuulooyinkaasi iyo aagaasi soo weerareen caanfurtu isla markaasina dhibaato u geysteen dadka Soomaaliyeed aagaasi ku nool dowlad deegaanka Soomaalida oo dhankoodii heshiiska Addis Ababa fuliyay ayaa ciidamadii liyo booliska dib uga soo guray meelihii markii hore la geeyay waxaana la sheegay in caanfurtu ay weli hawlgalladeedii si caadi ah u wadatay isla markaasina markii ay doonto dowlad deegaanka Soomaalida soo gasho cidda ay doonto
doontana ku disho. Hadii aynu uga soo gudubnay intaasi galbeedka gobolka Sitina, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay ka da-een roobab laxaad leh, kuwaasi oo daadad sababay, waxaanaha inta badan magaalada Jigjiga ka maqan korontadii iyo laydhkii, iyadoo biyaha buux dhaafiyey wadooyinka magaalada Jigjiga, la arkayay baabuur iyo sidoo kale mootada loo yaqaano bajaajta oo ay biyahaasi qaadeen, isla markaasina wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga ay daadad xoog leh ku soo rogmadeen. Markasta oo roob ka da-o magaalada Jigjiga, waxaa ku dhacda koronto la-aan, taasi oo loo sababayo in waaxda maamusha korontada ee magaalada Jigjiga ay si kasabi u jaraan korontooyinkaasi, isla markaasina hawo ugu sii darraata xilliga Ramadaanka. Magaalada Jigjiga daadadka ku soo rogmaday lama soo warinin ilaa iyo haatan khasaare nafeed oo ay geysteen. Dhanka iyo deegaanka amxaaradana waxaa lasoo bandhigay khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhexmaray qowmiyadda amxaarada iyo sidoo kale oromada, kuwaasi oo isku fara saaray gobolka Wollo ay degaan qowmiyadda oromada kana tirsan gobolkaasi amxaarada. Muuqaallo lasoo bandhigay oo lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa muujinaya magaalada Ataye ee gobolkaasi Wollo oo ah meelihii inta badan ay isku fara saareen ciidamada amxaarada iyo shacabka Wollo degan ee oromada, kuwa magaaladaasi oo gabi ahaanba la burburiyey. Waxaa gabi ahaanba la gubay oo weliba burburtay magaaladii hedhanayd ee lagu magacaabi jiray Ataye, sidoo kalena boqolaal qof ayaa lagu dilay, waxaana la gubay goobaha ganacsiga ee magaaladaasi. Labada qowmiyadood ee amxaarada iyo oromada ayaa isku eedeeyey dagaalka, waxaana la og yahay in ciidamada gaarka ah ee amxaarada ee lagu magacaabo Liyu Haylku ay dagaalka bilaabeen, inkastoo markii dambe gacan xun lagu dhuftay, isla markaasina la sheegay in jabhada OLF ee oromada laftirkeedu ay ka qayb qaadatay dagaaladii ugu dambeeyey aagaasi ka dhacayay. Sidoo kalena qowmiyadda oromada ee aagaasi ku nool ayaa si iskooda isu abaabulay, wayna ishubeeyeen, waxaana la sheegay in ay dagaal adag la galeen qowmiyadda amxaarada. Maalmihii lasoo dhaafay, aas qaran ayaa loogu sameeyey taliyayaal sare oo ka tirsanaa Liyu Haylka amxaarada oo lagu dilay gobolkaasi Wollo, magaalada caasimada ee Gondar, halkaasi oo lagu aasay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada amxaarada.